mudaharaad salmi ah oo lagaga soo horjeedo warshada sifeynta beeyada iyo xabkaha faleenka ee laga dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka dhacday bartamaha magaalada Ceergaabo, waxaana dadkan mudaharaadayay oo sitay boorar ay ku qoran yihiin hal ku dhigyo ka turjumaya dareenkooda ku doodayeen in warshada halkaasi laga dhisayo ay xaq u leedahay in laga dhiso magaalada Ceergaabo maadaama ay xarun u tahay beeyada gobolka Sanaag, sidoo kalena ay shaqalaan baahsani haysato dhalinyarada gobolkaasi. Waxaan iyagu arrimahaasi ka hadlayaa hadalladoodii ka mid ahaa. Cabanaynaa shida laga dhagax dhigay xoo ahaa Burco. Baanu ka soo horjeednaa gobolka Sanaag baa xaq u lahaa dhalinyarada gobolka Sanaag inay shaqo ka hesho. Baanu doonaynay, waan ka soo horjeednaa warshada beeyada ee Burco laga dhagax dhigay. Baanu ku cabanaynaa oo leenay Ceergaabo baa xaq u leh in laga dhigo oo laga dhagax dhigo. Taasaan u sheegaynaa cidii shirkadaas halkaa ka dhagax dhigay. Shirkadoodii laga dhisay Burco haddaan reer Ceergaabo naadeer beeyada iyo Frank waxa ugu yaalaan Ceergaabo sharciina waxa uu la reer Ceergaabo. Waanu ka soo horjeednaa, waanu ka mudaharaadaynaa xukuumadda waxaan leenahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Haddii reer Ceergaabo aan nahayna horumarka iyaga dadka hortaagan war reer Ceergaabo miyaynaan ka soo hortaagin? Waanu ka dagaalamaynaa horumarka Ceergaabo ciddii hortaagan. Waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag ama dadka gobolka Sanaag degan beeyada iyo xijiga warshada gobolka Sanaag in laga sameeyo ayaanu jecel lahay, waayo dadku dhalinyaradu wax camal ay hayaan ma jiraan, wax shaqo ay hayaanna ma jiraan. Annaga maxaa naga galay magaalada Burco? Gobolka Sanaag baa looga baahayaa dadweynuhu inay ka shaqaystaan. Maxay sida muuqata waxaa ka dhacay mudaharaad salmi ah oo maxay aan rabshad lahayn. Dadku waxay dareenkooda u muujinayaan in laga dhiso Sanaag warshada beeyada in laga dhiso gobolka Sanaag. Isaga ayaa xaq u leh, isaga ayaa beeyada ku taala, isaga ayaa dadkii beeyada lahaa joogaan, isaga ayaa shirkadana maxay beeyada ka shaqaysa leh. Waxaanu u sheegaynaa dowladda in ay gobolka Sanaag ay ka dhisto. Burco maaha meel ku habboon, maaha meel beeya leh. Waxaanu leenahay cid kasta oo horumarka gobolka Sanaag ka soo horjeeda in wax laga qabto ayaanu maxay dowladda u sheegaynaa oo ay qabato. Laakiin waxaanu taageersanahay annagu haddaanu shicibkeennahay wixii waxqabada iyo wixii horumara gobolka Sanaag nahay, waxaanu nimcoole u leenahay beeyada. Marka aad waxaan uga soo horjeednaa warshada beeyada ee gobolka Sanaag xaqa u lahaa ee Burco laga dhisay, annagoo taageerayna horumarinta qolada keentayna. Waxaan leenahay halkay munaasibka ku ahayd kama idin dhisine waa la baadi, waa la foolaanbateen. Marka sidaa daraaddeed dowladda waxaan ku codsanaynaa inay keento warshada beeyada Ceergaabo soo laga dhisayo Burco. Waana diidanahay oo ka soo horjeednaa warshada Burco laga dhex dhigayo. Burco ma beeyay leedahay mise dhir baa ku taalla beeyadu ka soo baxdo? Waxaanu leenahay annagu warshada ha laga dhex dhigo magaalada Ceergaabo. Dhalinyaradii saaka halka ka hadlaysa ama halka ka mudaharaysa waxay ka mudaharaysa waxa weeye waxaan qabaa waxa weeye waa warshada safaynta beeyada ee laga dhex dhigay Burco. Beeyada de waxaa leh gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna beeyadiisa isagu haday warshad tahay haday dhismo tahay isagu helo buu xaq u leeyahay in ay hay'adda ama shirkadda tanbiyeedu ay u inqilaabto ama u afduubto ama gobolada u kala aanay gobol walba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo xaq u leeyahay. Waxaan leeyahay beeyada gobolka Sanaag baale warshada la dhisayo ama la dhagax dhigayo maalintooda arkayna waxaan leeyahay Burco laga dhagax dhigo waa qalad. Dhanka kalena waxaa mudaharaadkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh oo dhalinyarada ugu baaqay inay istaajiyaan, waxaana uu sheegay in xal laga gaari doono arrimaha warshadaasi. Mudaharaadkan ka dhacay salmiga maanta ka dhacay magaalada waa dhalinyaradii oo kacdoontay oo ka kacdoontay warshada laga dhisay laga dhex dhigay Burco. Burcona beeye male, waxaan u leenahay beeyada gobolkana ay helo waa gobolkii beeyada lahaa weeye. Beeyadu gobolkani ka soo jeedaa ha la keeno warshada ha laga dhagax dhigo Ceergaabo ayay mudaharaad weyni ku saxan yihiin. Annagaana kala dareerinay oo kala kaxaynay oo haddeer mudaharaadkii dhammaynay. Laakiin waxaan u leenahay arrinka ha laga fiirsado. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.